waxaan hadda joognaa oo ku sugannahay xarunta degmada Lugxaya, magaalada Lugxaya ayaan joognaa. Waxaan u keenay runtii anigoo ku hadlaya magaca hay-adda Camud Foundation raashinkii aan ugu talagalnay ka jawaabidii abaaraha ku dhacay eeriyadan. Waxaan ugu talagalnay maanta ama maanta ilaa beri waxaan qaybin doonaa ugu yaraan 4 goobood oo degmada Lugxaya ka mid ah ayaan raashin sidan oo kale ah ku qaybin doonaa haddii ilaahay raali ka noqdo. Waxaan ku hadlayaa magaca hay-adda Camud Foundation leeyahay. Waxaan diyaar u nahay goor kasta halkan. Waxaan ku qaybinay 2016 laga soo bilaabay ilaa maanta degmada Lugxaya waanu dhex joog. Mar kasta abaar baa dhacaysa, mar kasta waa la qaylinayaa, raashin baan anaguna u keenaa. Dad kaloo fara badanina iyo hay-ado kaloo fara badanina way keenaan. Waxaanu isleeyahay runtii waxaa wax lagaga bixi karaa inaan gacmaheena wax ku qabsano, inaan dhulkeena wax kala soo baxno, inaan xoolaha xataa aynu u beerno calafkii ay curi lahaayeen ayaynu abaarta kaga fakarayna. Degmada Lugxaya beyagaraaca waxay ka mid tahay degmada Lugxaya, waxay galbeed ka xigtaa meelaha 30 kilomitir degmada Lugxaya xarunteedu tahay Lugxaya. Waxaan halkan ku wareejinaynaa raashin 85 qoys ah ayaa raashinkooda halkan ku wareejinaynaa. Deegaanadii aan maanta raashinka ku wareejinayna bay ka mid tahay. Ilaahay baa mahadda subxaana watacaala. Waxaan ilaahay ka baryaynaa in ilaahay dhulku waa abaar, runtii roob ma laha, laakiin waxaan ilaahay baryaynaa inuu gacantiisa lagu dhargayahay in ilaahay subxaana watacaala samadiisa inoo furo oo maaragtay madarkiisa inoo sii daayo, arladana nimco ilaahay inooga soo saaro. Duruufo badan baa runtii dhulka yaalla, laakiin ilaahay oo gacanta hoos qabsano uunbaa wax xalay. Waxaan joognaa tuulo magaceega la yidhaahdo Dhalawaale. Waxay galbeed ka xigtaa magaalada Lugxaya, meelaan malaha sumaaqa 30 kilomitir baan odhan karaa, ayay galbeed ka xigtaa. Badda geerkeybay saaran tahay, degaan wanaagsan oo aad u qurux badan oo runtiyaalan kaba kusoo arag baan jooga. Waxay ka mid tahay tuulooyinkii aanu maanta ama dadkii xoolaha iyo abaarta ku dhacday ee jawaabtii abaarta aanu ka bixinaynay anigoo ku hadlaya magaca hay-adda Camud Foundation. Waxaa leeyahay ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Meelaha maa 50 qoys ayaa degan, raashinkoodiina waa kan halka dhulka u yaalla, alxamdulillah rabbil caalamiin. Waxay ka mid tahay tuulooyinkii aanu maanta raashinka ku wareejinaynay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa odayaashii muddo karka ahaabaa ila jooga ila wareegay, dadkii iyo mujtamaciina waa kuwana. Marka Xaaji Maxamed, raashinkan waad la wareegaysa gudoon dadkana ilaahay maaragtay dee waa kugu asturo insha allah. Markii hore dhashay ee degaanka ahaa, laakiin soo barakacay imikaa xoolaydaa waa ka mid ahaa. Waxaa lahaa laba xaas, waxaa weeji labadii xaas xoolihii mid baa kolkii ku reebayahay jeeda barashalay buu yimi. Waxa weeyi abaar ballaadan oo 4 sano lagu dhacday baan heshay anaga. Cuud wixii loola jiray waan iska ducay. Waxa weeyi waxaan u qaybsanaynaa hay-adahaan u qaybsanaynay bay ka mid tahay Camud Foundation. Way mahadsan tahay 100 iyo 100 qoys le wayna soo gaarsiisay. Waxaa kaloo bixinaynaa cod bixin ah in la noo dadaalo ilaahay baada waxaye ilaahay baa ummadda wax gaarsiin kara. Waan haynaa raashinkii Camud ay noo keentay alxamdulilah rabbil caalamiin. annagoo ah suurada la xawaale la baxday abaaruhu ka kacay gobolka awdan ay ku dhaceen xeebaha ilaalowi cadu ilaa iyo waxa la yidhi maydhi xiis bay joogtaa balay baash yaa adaa ka dhigaysan wixii ay noo keentay hadeeda Camud ay noo keentay waan ka duunay waan noo keentay waan haynaa mahadnaq